howlgalkan oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa laga sameeyay deegaanka awdiinle ee gobolka Bay waxaana howlgalka hoggaaminayay gudoomiyaha deegaanka awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay iyo sidoo kale Ibraahim Xaaji Xasan oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii khawaarijta looga sifeyn lahaa tuulooyinka hoos imaada deegaanka awdiinle ee gobolka Bay waxaana howlgalkan imaanaya kadib markii dhawaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen uu ku dhawaaqay in gabi ahaanba laga bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed sidii looga sifeyn lahaa milishada Al-Shabaab gudoomiyaha deegaanka awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay oo la hadlay SNTV Daljir ayaa sheegay in khawaarijtu ay ka sifeyn doonaan tuulooyinka hoos imaada deegaanka awdiinle ee gobolka Bay sida mayn rais adib ngaraayd bay weydiiyey howlgalka dhawaan Ibraahim Southwest ama Koonfur Galbeed en xilbana adii barahayta deegaamadan waqtidan buulgalka markii ku adnaa markii la maadnaa deegaamada tan hamarin waliba kamid ay adab la guunro aw eeran toosiga mirid qabtan bal aran intaba ma dambal aran intaba ma jiraa is hamarni marka en waliba arday hunti eedan jeelada faday deegaamada ma jiraa is deegaamada deegaamada kale oo mana dawladda Koonfur Galbeed ka tirsan dhamaan mayn raayis hadii gudoomi degmeyn ee hadii gudoomi kigeeyay ee hadii mayn raayis xil dhibaan eeyinba lan kasta mayn raayis wadanku hadii geeka nimankan oo dhibaatada iyo ogeeka ta duurka leey ka jiraan oo tabartii soo doranta dhibaatada jeesidan aragahay warinka baaga fadhiida tan kale walaalo ee in mukeefoosis adamaan arday ada harsata ama computer garaada shilayda dawlad malka nagado xilwaan Ibraahim Xasan Haaji oo kamid ah xilwaanada baarlamaanka dawlad goboleedka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in shacabka iyo dawladduba iskaashadaan isla markaana ay iska qaadaan culaysyada khawaarista isimba ugtiin guud ahaan wadanka Soomaaliya waliba ku jira kaadan walaa ka horjeed inaan nimanka khawaarijinta la isku xuray oo aradeeda awaamirti madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya fuliyana ama ka duulana iyo waliba haytay guud ahaan in nimankan dhibaatooyinka ka hayaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka deegaanadan degayaan in la ka dulqaado runtii holgalada managada doonan haa ninka horeeyay managada doonan haa ninka maalataay aan ka dambayoona managada doonan waliba socdaan ilaa la ku ciirab tiro nimanka khawaarijinta shabaab leero in la ku ciirab tiro wadanka Soomaaliya guud ahaan meherad doonan gaar ahaan Koonfur Galbeed nimanka ku ciirab doona runtii wali ardayda anta baakan ku jeediyay dhamaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed haddii nagada lahayd dawlad haddii nagada lahayd shacab dhamaantay in hal meel aan iskala wada jeesidan shabaab sida isiin bogdin udurna siis baradeeda cancer way cancer hubki deena daawo ma leh marka shabaab inay ardayda way buu cancer aan lingoy ma halka lama leh taas way in ka baaqay in ardayda dadka Koonfur Galbeed degayaan iyo dadka ardayda howlgaladaasi qaybni ku nagadan la fado oo dawladda runtii Siraj Sheysaq SNTV Daljir Awdiinle